بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنت وعن ونكتن صاحب يا الميل كستو دافع عالم كي يدلك قده سبا نقالة شان قادة سان هل كان يوا استوديا هورر كي تلفزيون كمدا حبنان ستار تي في كل هاي مقالة هر جيس يا عاصمة دلك سومالي لان وحالة سو كاريا من كان يديسو قد بين شرنة قده هام وروحان يديك هاي نير رضو سومالي دودك تي عالم كي انتي سكراني قو حرير كو سارا ايا يدي مرامي دونا حد دي ربيد ما انتوني هوا دا كوا دا سوغان هاي ودا بدا ورر كي قو قد دورونا وحكم دا xilibaan tayib oo ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland ayaa fariin u diray wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliland. Magacsiimihii hore ee wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo si gaar ah ula hadlay telefishinka Star ayaa waxa uu xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay in ay burburto siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland. Television ka istaara ayaa warbixin idin ka diyaariyay afar xafiis oo ay leedahay shirkadda maraakiibta ee magaalada Berbera kaasi oo saaka albaabada loo laabay. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ayaa xafiis cusub ka furay magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal. Wararka dhinaca dibadda ee daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa baajiyay booqasho uu ku tagi lahaa waddanka Denmark. Hogaamiyeyaasha milatariga Suudaan iyo sidoo kale isbahaysiga mucaaradka waddankaasi ayaa dhisay xukuumad cusub oo muddo 3 sano ah maamuli doonta waddanka Suudaan. Intaasi waa qodobada wararka ee ugu dooroonayda wadan doontaan intaynaan ugu qodobadaasi iyo kuwa kale faahfaahintooda ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.